ururada ee Care Horn Africa iyo Australia Light Foundation oo qaliin lacag laana u sameeyay 170 qof qaliinkaasi oo lagu fuliyay hospitalka Manhal ee magaalada Hargeysa. Ugu horeen waxaa halkaasii ka warbixiyay Dr. Cabdicasiis Cabdulqaadir Cabdisamed oo ah doktorka fulinaya qaliinkani ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay cidda iska kaashatay ee soo bixisay deeqdani lacag la'aanta ah ee lagu qalay dadkaasi danyarta ah. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri, maanta inaan soo gabgabeyno howlaan ayaaban halkan aan u joognay oo ahaa baaritaano xagga indhaha ah, iyo kadibna waxaan dadka qaar baan u sameynay qaliimo. Marka qiyaastii ilaa iyo 200 qof baan maxalla aan baaritaan u sameynay, waxaana kasoo dhex baxday ilaa 170 qof oo qaliin ah. Marka qaliimadan waa loo sameeyey, qaliimada guud ahaan badanaa waxay u badnaan cudurka liidaa cataract. Waxaana ku jiray dhowr qof kale oo xanuuno kale qaba sida glaucoma ama dad dhaawac indhaha ka qabay oo maxalla toliba loo sameynayay. Marka qaliimada oo dhan wayna soo gabgaboobeen, guud ahaana waa lagu wada guuleystay. Dadka kulligood waxaa loo geliyey ayol, baa loo geliyey muraad indhaha la geliyo. Dadkana aan qaliimada u sameynay guud ahaan waxay ahaan dad danyar ah oo laga soo kala aruuriyey meelo ka mid ah xaalaha xaafadaha magaalada, waxayna u badnaayeen dad ka yimid meelaha miyiga ah, tuulooyinka yaryar sida Dacarburo, Bale Cabane iyo Sheekh Moodhe. Waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadka gacan naga siiyey inaan howlahan hawshan aan fulino, iyo dadka insha allah mustaqbalka fogna gacan naga siin doona insha allah. Marka waxaan rajaynayaa inaan maxallaha inaad gacan naga siin doontaan, sababtoo ah maxallaha baahi badan baa ka jirtay oo aan arkayno dadkii inta badan waa dad xoolahay ka tegay, xoolihii abaarihii baana ugu soo haray, ugu soo baabay, ugu soo dhintay. Oo waxba hantii gacanta aan ku hayn oo u baahan maxallaha kaalmooyin inay helaan. Sidoo kale doktor ku hadlayay hospitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa isagu ka warbixiyay hawshan uu fuliyay hospitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, halkan doonaynaa inaan uga mahadcelino dadkii qaliinka loo sameeyey oo gaaraya 170 qof. Dadkan qaliinka loo sameeyey waxay ahaayeen runtii dadkii baahida ay haysay aad ugu baahnaa. Dadku way wada baahan yihiin, laakiin qofna waa qof istabiri karaya oo wuxuu samayn karaa, laakiin qofna waa qof aan waxba samayn karin oo aan dabooli karin baahidiisa. Waxaan u mahadcelinaynaa hay-adahan fangaraynayay ee ka caawiyey maaragtay hawshan in ay dhacdo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa Australian Light Foundation iyo I for the Horn of Africa, labada hay-ad baan ugu mahadcelinaynaa oo inagala joogo Dr. Cabdicasiis iyo dhaktar kale iyaguna qolo Australiana. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxa iyaguna dhankooga u mahadceliyay dadkii qaliinka loo sameeyey, iyagoo u mahadcelinaya toradii iyo weliba ciddii sida weyn uga soo qayb qaadatay in qaliin lacag la'aana loo sameeyo. Dadkani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa, kan Hargeysa indhuhun baan u yimid, ninkan Ilaahay hau nuurka adduunka iyo nuurka aakhiradaba ha saare, ninkaa hogaaminaya caalamka noo keenay un baan sugaayay. Haye, shalay markii lagu qalay wax ma arkaysay? May. Maantana? Day. Haye. Day. Wax walba aad arkaysaa? Haa. Maasha Allah. Allah ku siiyaaday insha Allah. Haa, ilaa dhawal baad arkaysaa. Markii hore xagaad ka timaade? Xagaad ka timi? Taamulo. Timbo hooyaday dhibaato badan baan la soo maray. In badan baan hagayay, 6 bilood baan hooyaday hayay oon hagayay hawlahaygii iyo caruurtaydii dhulkaan u dhigay. Imikana cagaheediba kaga timid halkii lagaga saaray. Waxa ugu dambeysa shan bilood ka hor. Shan bilood bay? Haa, bishii saddexaad bay hooyadayna beeshay. Suuliga ma gaadhisay? Anaaba hagaya maxay suuliba keena, mid may arkay. Aniga salaada anaa u tujinayo. Imika may aragtaa hooy? Si wanaagsan. Waan u mahadnaqanaa. 190 waad mahadsantay. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Telefishanka Star, Hargeysa.